qarsoodi ma aha in haweenku ay badanaa da'doodu rubdurba ka muuqato marka loo eego dhinaca ragga. Daraasado aad u badan ayay cilmi baarayaashu ku raadiyeen sababta ay da'du ugu degdegto dumarka, inkastoo dhanka kale khubarada qaar ay aaminsan yihiin in cimri dheeridu ay ku badan tahay haweenka. Marka ay timaado kasoo muuqashada da'da, la yaab ma laha in sababaha qaar ay kusoo biyashubanayaan dumarka oo gaar u ah arrimo ay ka mid yihiin dhalmada iyo caadada joogtada ah, kuwaasi oo wuxu dhimi kara muuqaalkooda dusha sare. Dabcan intaasi kuma eeko, waxaa jira sababo kale oo ay soo bandhigeen saynisyahanada caafimaadku. Qodobka koowaad, dumarku waxay dhibaato kala kulmaan walwalka si ka daran ragga, sida uu qabo Dr. Judith Mohorin oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha haweenku. Haweenku waxay nugul yihiin niyad jabka, gaar ahaan marka ay xaaladu ku saabsan yihiin culayska ama cadaadiska dhanka shaqada. Marka isbarbardhig lagu sameeyo ragga iyo haweenka, waxaa dhibaatadaasi aad ugu sii nugul dumarka. Qaar ka mid ah hormoonada ayaa ku shaqo leh abuuritaanka walwalka, waxayna ku badan yihiin haweenka. Taasi waxay horseedaa inuu degdego cimriga muuqaalka qofka, taasi oo qofka u horseeda inuu u muuqdo mid ka weyn da'diisa saxda ah. Qodobka labaad ee cimri dedejiya haweenku waa haweenka carruurta leh oo u muuqda inay ka daawo yihiin kuwa aan carruurta lahayn. Daraasad lagu sameeyey jaamacadda George Mason ee dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in marxaladda uurka ay muuqaalaan haweenku ekaato da' dheeri ah oo ka sareysa da'da ay jirtay ilaa 11 sano. Sababta ugu weyna waa in dumarka dhala ay yaraadaan unugyada jirka ka difaaca dhaawacyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka soo gaadha, halka ay aad ugu badan yihiin dumarka aan weligood dhalin. Qodobka saddexaad waa maqaarka ragga oo ka adag kan dumarka. Sida ay qabaan dhakhaatiirta iyo khubarada ku xeel dheer cilmiga shaqada jirka bini'aadanka, maqaarka raggu wuxuu 25% ka adag yahay kan dumarka. Walow ay dadku kala duwan yihiin, haddana qiyaasta guud waa sidaasi. Sidaas darteed, dumarka waxaa durba kusoo degdega laalaabka ku yimaada maqaarka oo ay ugu dhow yihiin ragga, maadaama ay ka maqaar jilicsan yihiin. Sababo kale oo intaasi kasii badan ayaa jira, kuwaas oo qaar ay ku biyashubanayaan hormoonada jinsiga iyo hidde-sidaha DNA-da. Waxaase xusid mudan inay jiraan da' fara ku tirisa rag iyo dumarba leh oo si dabiici ah aysan uga muuqan da'dooda saxda ah, marka walbana loo maleeyo inay aad uga yar yihiin da'dooda saxda ah. Dabcan taasi waa hibo gaar oo dadka qaar uu Alle ku manaysto, halka qaarna ay u muuqdaan inay aad uga weyn yihiin da'dooda saxda ah.